asxaabta wanaagsan salaam ayaa iyo meel kasta oo dunida ka jirtaan bal ku soo wada ciyaarihii iyo maanta akhbaarta ugu dambeeyay kubadda soo qaada doonaayo waa maalin ciyaareed oo maanta horyaaladii kubadda cagta Yurub soo laabanayay Ingiriiska oo saddex ciyaarood oo weyn lagu galabeysa doono iyo Spain oo la ciyaaraya qudhuuda waxa kala soo qaada doona warar ku aadan kubadda cagta ninkii Messi ahaa oo ku fashilan kooxda Paris Germany tani baa ku cadeynaysa Messi inuu ku fiicnaa kooxda galabgalabta ee Barcelona ayuu ku fiicnaada oo kooxdan PSG ee laacibinta badani ayuu ku wareersan yahay Messi waxaan kala eegi doonaa akhbaarad kale ku saabsan Manchester United siixiida ay doonaysay 100 milyan ku fadhiya todobaadkan bay ka hor imaanayaan waxaan kala waliba ayuu ka hor imaanayaayo waxaan eegayaan ciyaariyahanka iyo hab ciyaareedkiisa sidoo kale waxaan soo qaada doonaa ciyaarta Tottenham iyo Chelsea oo wali wax badan laga dhahayo iyo akhbaarad kale aan soo qaada doonaa saaxiibtay noo ciimada subscribe kana saar ku channel ku soo hal kugu jiray share tilaa tusii dirkana saaxiibtay ciyaaru jacal bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeena waxa ka qaadanaya askuni.com macmiil hadii aad tahay arday daneenayeen wax ku barta wadanka Turkiga waliba qiimo macquula ku soo roo shirkadda askuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Galkacyo, Baladweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askuni.com. Ka dhigo askuni.com wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal wanaagsan salaam ayaa yoob maanta waa maalin ciyaareed oo runtii Ingiriisku maanta ciyaar xiisad badan ayaa jiri doona runtii min Burnley iyo Arsenal oo shan kale min soo gali doona Liverpool iyo Crystal Palace oo shan kale min soo gali doona Man City iyo Southampton oo dhudeen waa shan kale nimo Liverpool iyo Man City Anfield bay wax kula ciyaareen intixaad halka Arsenal ay banaanka aadi doonta maanta kubadda cagta Yurub qaybaha kalena waxa maanta jiri doona ciyaaraha horyaalka Talyaaniga Inter iyo Bologna oo baa ciyaari doona todoba fidnimo halka Isbaanarka ay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Atletico Bilbao kulay ciyaaraha ka ayaa jiri doona maanta qaarad Yurub aw Jarmal waa kaayo nimankii maxalli raaday nimankii Bayern Munich aha oo todobaadka Barcelona saddex gol ka soo dhaliyay ayaa ya waxay ciyaarayaan iyana maanta afarta galabnimo barkaba inuu ciyaari doonaan hutiyo marka ciyaaraha ayaa laga ciyaaraya qaarad Yurub hadaan ku soo laabto Ingiriiska se Arsenal maanta waxay aadiyaan banaanka waxaan idaadinayaan guushii labaad Thomas Partey ayaa la filayaa in Arsenal markana ciyaarsiin doonto waa ninka Arsenal ay u baahneyd ogowna kooxda kubadda cagta Arsenal oo maalmahan ugu dambeeyay laga badinayay laakiin maalmood maradu cishatay ayaa still ceeb kale ugu dhow inay gaarto hayle Arsenal hadii laga badiyo kulanka galabta waxay Arsenal noqon doontaa in laga badiyo saddexdeed ciyaar ugu horeeya ee ay kulbanaan ku soo ciyaarayaan horyaalka Premier League markii ugu horeysay tan 1900 iyo 1904 tii bay noqon doontaa mid kale ogow Eric Aubameyang ayaa si aad u jecel kooxdan Burnley maxay yeleey 8 gool ayuu ka dhaliyay todobaadii ciyaarood oo uu ku hor imaaday marka laga tago Burnley kooxda kale isagu aad u jecel yahay waxa weeyaan waa kooxda Bundesliga ka dhisan ee Hamburg kuwaas oo uu 9 gool ka dhaliyay runtii marka waxay taru ka mid tahay kooxu inta badan uu ka dhaliyo goolasha marka Gunners wararka doona galabta hadii ay mar kale madax dagsan doonaan ninkii shaaka ah ayaa wali ganaxnaan doona Lenny Holland still way maqnaanayaan laakiin Tomoyusu iyo Tierney iyo White iyo Gabriel ayaa hawsha difaaca si qabsanaya halka ninkii laga reestay Jarmalka ahaa Fodderaha ahaa waxa yimaaday Ramsdale ba bariyahan gool galayo ninka baan lagu wareejiyay The Gunner marka labeen galabta gool doonayaan Liverpool baa inuu ciyaareysa xilliga ka waxay ku ciyaarayaan gagada weyn ee Anfield todobaadkan comeback ku sameeyeen markii ay Milan la ciyaarayeen oo Andre Henderson uu xilli dambe gool ku dhaliyay Bobby Firmino ayaana ciyaartii saddexaad uu xirra dhaawac ku maqnaanaya marka Henderson ayaa la filay ciyaartii uu ku soo bilowdo maadaama Elliot uu ciyaarta ka maqnaanayo balse Crystal Palace siixeeda cusub oo Sane Odort iyo Mitchell Olisa iyo waliba William Hughes ayaa dhammaantood ina safkood ku soo bilaabada rutiyo waariya iska jira Otsani Odart oo wariyahan ka yimaaday Celtic u yimaaday kooxda Villarreal Newcastle aan raadeef kooxda Villarreal Crystal Palace waa ninka 10 sano record aan laga sameeyay Premier League Samuel Lewit waa ninkii ugu horeeyay Premier League tani Aguero intu ciyaar Premier League ugu horeeyay isuu beddel ku soo galay haddana laba gool dhaliyay buu ahaa ninka iska jira marka kolay Stilax waxa la saadanayay Liverpool ciyaartu adkaan karto Liverpool ayaana 8 ciyaar isku xirta waxay garaacayaan in kooxda Crystal Palace waa koox ka adag yihiin 4-20 gool bayna ka dhaliyeen kulamada ka 5 gool bisbaana laga dhaliyay ogowna Redis iminku 4-20 ciyaarood baan laga badin oo aan beat yihiin waa 4-20 ciyaar ugu dambeeyay horyaalka cilaan laga badin waa kooxda iminka qaybaha kala duwan horyaalada 4 horyaal ee heer kala duwan Ingiriiska waa kooxda ugu ambitiga dheer weeyaan iminka waa 14 ciyaar la soo dhaafay waana laga badin kuwa kan 11 bay ma taqanaad kaadeen 3 jeerna barajay galeen midka Liverpool sanadkan waa serious sababtoo ah
ليفربول waa kooxdii ugu horeysay tan iyo Chelsea oo 2009kii 100 shoot turtay 4tii ciyaar ugu horeeyay Premier League. Liverpool 4tii ciyaar ugu horeeyay iminka Premier League 100 shoot ay gool ku tuureen. Waa rag ay ka go'antay inay gool ku gaaraan oo waxay leeyeen waan dhalinaynaa goolku, waan dhalinaynaa oo aan dhalinaynaa oo aan dhalinaynaa. Yaani qofka duu gool aan muxuu rabaa? Waa inaan badiyaa oo aan badiyaa oo aan badiyaa uu kala jeedaa. Chelsea ugu dambeysay 2009kii Liverpool waa kooxdii kale ee Premier League 4 ciyaar ugu horeysa 100 shoot turta weeyaan marka nimanku waa ka go'antay sanadkan inay wax qabsadaan. Sadio Mane ayaa noqon kara ciyaaryahankii ugu horeeyay ee 9 ciyaarood isku xiga uu hal koox kor imaado uu gool uu ka dhaliyo. Kooxdan aad buu jecel yahay Crystal Palace. 9 ciyaar bay noqon doontaa haddii maanta gool ka dhaliyo kuwa kale. Isagu imaanka wuxuu la haystaa 99 gool oo Liverpool ugu dhaliyay tartamada oo idil. Galabta 100 buu gaari doonaa haddii gool gaaro. Maxamed Salah xuddi 2 gool buu baahan yahay si 100 gool Liverpool kaliyad ugu dhaliyo Premier League. Maxay yiri isaga goolashiisa 100 waxa ku jira 2 gool uu soo dhaliyay jersey. Marka wuxuu rabaa inuu 2 maanta dhaliyo si madaxana 100 kaliyad Liverpool u xiro. Labada jersey goona iska caato. Hadda 100 kiis waxa ku jira 98 gool Liverpool 2 blue ah. Fantajbana galabt u jira hal ciyaar hadduu safto ciyaartan waxa uu bixsami doonaa kulkiisii 100aad ee Premier League ee kooxda Liverpool. Marka Redisna waan isugnaa waxay la yimaadaan Sheikh Mansour, Ben Zayed, Nahyan, Manchester City oo bari ahaan iska kacsan kadib warar ay ku furteen ciyaartii ugu horeysay Premier League oo Tottenham ka hoos baxay. Macnaheedu ma kaasi ma ka kabid badii macna. Haddana hadii isku soo laado hadda Tottenham waa ka biti badan tahay waa hawaal hadii ay 4 mar isku yimaadaan. Maasti mar un laga hoos bixinayo tan waa miska qaban karaan yahay amarkii nibanina ka hoos bixin moogta adiga waa dhibaan nimanka laakiin City ayaan tan fardhisay hayaan gool badan bay farinayaan runtii City iyagoo inkastoo bila horyaal ay yihiin yaani inkastoo bila weerar ay yihiin City still serious weeyaan jamliyug lix gool la soo fardhiyay ciyaaradooda lama haysa karo Kevinna waa soo laabtay Fodina waa yimaaday Manchester falad kadi aad bilaabanaya ya Baashaalkeedii ciyaartii ay hadda uu sii bilaabanayay still Man City tawbareeda Pep Guardiola 3 ciyaar ugu dambeeyay horyaalka saf isku mid ayuu safay laakiin maanta ma dhicidood sababtoo ah Emerick Laporte oo safkaas ka mid ahaa ayaa dhaawacan qasab weeyaan marka mid inuu safkiisu ka bedelo weeyaan Foden iyo De Bruyne waa ready oo ciyaarta qayb ay ka noqonayaan still Sheikh Mansour 4 ku badin karaan bal la saadalanaya kooxdiisu maanta Man City ayaa badinaysay 8 ka mid ah 9 ciyaar la soo dhaafay Premier League oo ay nimankan Southampton ay ka hor yimaadeen marka laga reebo kaliya July 2020 iyo City guldare ay ka soo gaartay kuwa kan mid kale oo Man City ayaa waxa laga badiyay ciyaartii ugu horeysay xurriyalka xilli ciyaareedkan waa laga badiyay laakiin wixii ka dambeeyay maxaa dhacay 3 ciyaarood oo la soo dhaaf intay badiyeen ayay waxay dhaliyeen 11 gool wow City waxay noqon doontaan xataa ama ay noqon doonaan City kooxdii saddexaad ee taariikhda Premier League 4 ciyaarood isku xiga gurigooda yaa ku dhaliya wax ugu yaraan wax ka badan ugu yaraan 5 gool iyo ka badan ku dhalisay inay noqon doonaan hadii ay mar kale hadana ay gool dhaliyaan 5 kale maanta dhiibaan hor waxaan u sameeyay Aston Villa 1899kii iyo Everton 1903kii marka ciyaartii saddexaad bayna waxay noqotay marka City kooxdii saddexaad ee ugu yaraan 4 ciyaar isku xigta 5 gool gurigooda ku dhalisa ogowna Pep Guardiola oo saf isku mida safa 3 ciyaar soo xiga Premier League waxay ahayd waayay tababarin bay ahayd laakiin maanta ugu yaraan wuxuu ka bedeli doonaa Raheem Sterling ayaana ciyaari doona maanta kulankiisii 200aad ee Premier League inkastoo ayaantan keedle u noqday Pep Guardiola ku kacsano Pep Guardiola bariyahan ma istareeyneenaye waa garleeshaynaya murqowinuhu ku haysta ayaantan laakiin hadduu ciyaaro 200 ciyaar Premier League ayuu gaari doonaa runtii ninkan 3 gool ayuu u jiraa inuu gaaro 100 gool Premier League inuu ka dhaliyo ninkan runtii 18 kamid goolashna wuxuu u soo dhaliyay kooxda Liverpool marka intaa wayaan ciyaaraha maanta laga ciyaaray qaarada Europe talyaanina waa kan saacadaha soo galaya iyo Spain bal warka samaxa kabida maanta Godsa ayaa toobad ku loo magacaabay Europe League xidiga ugu fiican kadib banigi si fiicnaa ee fantastiga ahaa uu ka sameeyay ciyaartii Real Sociedad 2 jeer oo uu tuller dhag ugu siiyay gool uu caawiyay iyo gool uu dhaliyay xilli ciyaareedkan Godsa oo iska dhumay mararka qaar ay la waayo bari baa la dhigi jiray Messiga Germany 5 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkan 4 uu caawiyay 18 ciyaar uu ciyaaray marka bariyahan uu soo roonaan oo uu roonaanayaa iyo ruti waata mid kale warka uu misan ciyaar waxa kamid warninkii Messi maxaa ku dhacay aniga ayaantan waa aniga waa guriyamay hoosan guriga waxaan sidhay warniyo maxaa ku dhacay Messi new Messi new Messi gi maxaa dhacay new mumniyo min ma ka ma fahmi laayay waa in ka aamusay waan reer Messi oo ku qaba nimayo kale waxaan ninkan waa cusub yahay 2 ciyaar lumuro ee faraha ka qaadan isla micna laakiin Messi aniga intan records kan aan arkin bariyahan dhan waa guriyamay waxaan dhahay new Messi ayaantan ashmaan Messi ciyaar soo galaayo oo Messi hor ila muuqan maxay tahay Messi anigu bariyahan dhan aan ka shakisnaa
haddana waa ka record ku cadeynaya Lionel Messi labadiisii ciyaar ugu dambeeyay Barcelona ku kasoo labadiisii ciyaar ugu dambeeyay Barca ugu dambeeyay uu ciyaaray marka loo barbardhigo labadii ciyaarood uu bii soo ciyaaray mid uu bedel ku soo galay iyo mid uu 90 ka dhameystay marka la superbardhigo wariyaha Messi wuxuu ku fiicnaa Barcelona hatta Barcelona da barad ciyaaray ayaa uu ku bandhig fiicnaaba oo Barcelona ku aanu bii siiyo kambalowga inay mar la sheegayo يبيشال وشيغا ادنيو بيشاف كورر لي ولي اي كتاي عماد مويانه استيل انو قد دخو ساس او عمامدان فراتو ني وين وفيعان لكن استيل اني دا دك لما اركو ساس انو بحناها محو وها كان ارجنتيان كاي وحاس انو نيو دفاع ود حتى راموس ويلمي مان لكن ديالو ويلين اركاي ماركو وحا لو ليهي برشلون لبدي عيار او دنباي انتو قبتي ولبدي سكو او دنباي برشلون عياري Fernando Barsha laba kulan baa ugu dambeeyay soo xirtay magtahay labadii ugu dambeeyay ka soo qabo Barsha u ciyaaray ku keen labadan ciyaar u biishii u ciyaar midna badal ku soo galay midna ku soo bilowday war Barcelona buu ninka ku ficnaa fiiri waxa lagu leeyahay labadii ciyaar ugu horeey biishii inkastoo mid badal uu ku yimaaday laba ciyaar ayuu ciyaaray 104 daqiiqo ayuu ciyaaray wax gool ma dhalin wax gool ma caawin fiiri shootka uu tooray dhan waa 3 shoot bis buu tooray ka waran halkaas ciyaar ee Barca u ciyaaray hal target bis buu sameeyay ya 3 fursad buu abuuray ya hal ciyaar bayna kooxdiisa adkaatay ya oo bardhig marka Barcelona labadii ciyaar ugu dambeeyay 108 daqiiqo buu ciyaaray waa laba ciyaar oo full buu ciyaar magtaba marka Barcelona ugu dambeeyay soo ciyaaray laba gol ayuu labadaas yaani laba gol ayuu soo dhalay labadaas ciyaarood wax maanu caawin 14 shoot ayuu laakiin tooray fiiri Messi kuwan 3 shoot bis uu tooray Messi kuwan 14 shoot buu tooray ayuu u tooray fiiri markuu hal shoot target u tooray PSG Messi Barcelona labadii ciyaar ugu dambeeyay 3 shoot oo target buu sameeyay Messi kuwan 3 fursad ugu abuuray Messi Barcelona 5 fursad buu ugu abuuray inkastoo Barcelona markaa ayuu badin ciyaarta laakiin Messi labadii ciyaar ugu dambeeyay Barcelona ayaa ka fiican inta bandhigiisa isaga uu sameeyo marka loo fiiriyo PSG Messi PSG walaa weynuu Messi iska ka ciyaa anuu ma sheegayo wax soo socda wax soo socda Messi kama shakinayo in wax badan sameyn doono laakiin hadda Messi saacad wax hadda halka la marayo halka saas uu maraa Messi imamad kuma laha PSG Barcelona da yaa mangees u ciyaaro iyo aruqo u ciyaaro Sergio Dest u ciyaaro ayaa dhaama kuwa hadda u ciyaaro bandhig ku sameeyo marka waa in odagina Buran ka ciyaa kuwa Messi uga qabo waxa ka lagu misan ciyaarahayna wax marka Lionel waxayna xataa tuwaad kugu beegnaad 2000 markuu Messi maade kooxda Barcelona isagoo 18 sano jira yaa kadibna wayiisa kooxda Barca uu bilaabay runtii min Richard wayiis u soo ciyaarayay oo u dhaliyay 42 gol way Guardiola u dhaliyay 200 gol la ku keen waaga kuman oo uu dhaliyay 38 gol intii kasta waaga kuman uu qaaday kaliya hal koob balse waaga ugu badnaa isagu wax koob badan ku guuleystay waaga Guardiola uu kooxda joogay 14 koob uu la qaaday runtii arinka qudhiis waqtigiis 9 koob uu la qaaday hatta Richard 5 buu la qaaday runtii marka liyo waka marka biishii adigu Brazil kuma kacsanay way inuu adigu marada cishta waariya hakee kala waa shaqweynaya liyo fadhiga waajifta Messi waajifta waahruda ayaantana kula aniga waahruda ma ku qarinayo ayaanta waajiftaaye kii karana waa shaqulaynaya adiga la waayay yaa mid kale ugu miisan ciyaaraha waxa kamida Jordi Klopp ayaa saadinayay in bandhig ugu fiican teego Alcantara uu iman doono xilli ciyaareedkan kadib ninkan markuu ka bixiyay xilli ciyaareed suuray kooxda Liverpool COVID-19 iyo dhaawac ninka kan sabtida waxa u buuxsamaya oo maanta 12 bilood ka hor markuu kooxda yimaaday hal sano kooxda u buuxsatay ninkan istil bandhigiisu ugu fiican lama hayo laakiin wuxuu Klopp saadaliyay in bandhigiisu ugu fiican xilli ciyaareedkan uu iman doono ciyaarta Liverpool ay ciyaari doonta kalabta Harvey Elliott baa ka maqnaanayo dhaawac ka taas waxay fursad siin doontaa ciyaaryahanna badan oo Liverpool u ciyaara sida Chamberlain oo kale Naby Keita oo kale Carl Jones oo kale marka waxa la rinin koobkiisa waa ninka farxadiisa Manchester United waxa la sheegay in ciyaaryahanka West Ham ay target 1 ka dhigatay waa Declan Rice waa number 1 ninka suuq ka doonaya mar walba runtii inkastoo ninka kan uu ka caraysan yahay kooxdiisa ay ku qiimeeyaan 100 milyan laakiin jirkan ayaa todobaadkan istuusi doona Manchester wuxuu galay wuxuu gudo marka maadaama United todobaadkan West Ham ay la ciyaari doonto wuxuu doonaya inuu Man United tuso in ay mataqana isagu uu yahay qofka iyagu u baahnaayeen marka laakiin sidoo waxa la sheegay Manchester kan inuu Bartomeu 1 uu yahay baa walba runtii aad u raadinayaan fikay tumor ayaa ugu faraxsan aad ugu faraxsan in saaxiibkiisa Chelsea kala soo baxeen akadeemiyada ee Tammy Abraham yaani uu noqday ciyaaryahan kale Ingiriiska oo manig fiican ka sameynaya Talyaaniga Timori wuxuu ka tirsan yahay Milan kana wuxuu ka tirsan yahay kooxda Jose Mourinho ee Roma ciyaaryahanka kan ayaa durba laba gool dhaliyay 5 ciyaarood ee caasimada Italy uu joogay ee Roma marka runtii Timori aad ugu faraxsan yahay Abraham in uu mataqana runtii oo la qabsado ciyaaraha kubadda cagta ee Talyaaniga mid kale Varane ayaa sheegay in riyadiisa uu rumowday taasoo ahayd 2011 inuu Man United ku biiro uu lana kulmay Ferguson laakiin riyadaas oo markaas dhici weysay hadda dib ay ugu rumowday ninka ka runtii maadaama Man United uu ku soo biiray
marka varen waxa uu leeyahay yarida waa irmoodo ugu dambeyntii Reed Vinis inaan ku biiro wax weyn bay yahaydo waqti dhirbaan raadinay Thomas Tuchel wuxuu rajaynayaa in Antonio Rudiger uu shiska sii doono kaas uu raadinayaan kooxaha PSG Juventus Real Madrid iyo Bayern Munich ninkan xilalka duu dhamaado Freiburg wuxuu kaga baxaya laakiin wuxuu Thomas Tuchel xaqiijiyay in kan shisay la gaari doonaan ciyaarta Tottenham iyo Chelsea waa ciyaarta isbuucisha lagu hayo inkastoo Spurs ay dhaawacyo badan qabto balse wali waa koox laga cabsanaayo hadaba Tottenham aan koodu noo Spurs santo ayaa sheegay inuu aaminsan yahay يعني أي حقي جيبة إن أنا أركين كيس كوب بدلني نورمالي لكاكو كوحدة جرسي إن كانوا لكين كاستو لكاكو نين خطر بدني هاي نون إسبريت سوتو حلا هاي لو ده دي ما أنت لا يصاب منكو كين بان مغادا لا حلا كين كيو كم بدلك كرو رومالي لكاكو لكن لس كمان إن تري كرا يو لكاكو بنجيسة وأنا كجرسي على عيارات كقول بدو ولا ليه هل كين بخل سجاس ديت عيار وعياري ولي أنا شودنا كود لما شود بس أطور وح قول عن دلنا حل عيارات كان كل ما ده هريالك ميدا كلا قومي سن عيار وح كم ده استيلته وبره كوحدة جرسي لكن توماس توغل أت بوقف رحسين باليري إن أنا من ستكو بيرن هاري كين وحول لي وحنو مليني حل عيارات كان كين إنه كبير دونا كحدة كبدة عقتة إيه مانشستر سيتي بس ما مدو يام برهدان بكبير نيكا ووجي هدول كمري لها بلا إني كبر عليهم لجنة برازيل بيلنا سديت سنة كذا مركلة أي عسبتال كلا لا عري أو قيد تجرجات تدق بقى لجيل الجول رونتيو ولا أضع حالة ديسو لما أجو ويعني بريحان عسبتالي بقى نقضى وأنا نينك صدق هذا شركو جول يستوى الكابكا بيلي أيانتان يا بيلي أيانتان عسبتالي ونقضي بيلي arbeele intee la wada baryahan mid kale oo min sun ciyaar waxa ka mid ah manchester united waxa la sheegay laacibkii doondoonaysa yavis baysuma oo ah ninka qadka dhex ugu ciyaara kooxda kubada cagta ee brighton wuxuu yaani naftiisa ku amaanay in uu yahay ciyaariyahanka qadka dhex ugu fiican premier league wow baysuma ashqulayno ka war wariya baasha baryahan walow ronaldo ka war wuxuu leeyahay baysuma oo united ay raadinayso ya wuxuu leeyahay maraba inaan yaani inaan ma taqana yaani qaab kibir u hadla maraba uu leeyahay laakiin sida daacad markaan ka hadlo ya cidiga adraa xidiga adraadinaysan premier league waa anigu leeyahay ugu fiican ya mid kale Ole Gunnar Solskjaer waxa loo sheegay in suurtagal ah in Manchester United sanadka kan uu horyaal qaadi karo oo Jamie Carragher ba sida qaba wuxuu aaminsan yahay in ninka kan ay jiraan koox kaga cadcad Premier League sanadkan mid kale wuxuu leeyahay waa in Solskjaer xaliyaa mushkiladda sanadkan kala xulashada ciyaartoyda kooxdiisa wuxuu leeyahay Ronaldo oo yimaaday Manchester problem weyn bay ku noqonaysaa uu leeyahay dhanka doorashada ciyaartoyda oo uu qabo ninka liraado Jamie Carragher inuu ku dhibtoon doono tababaruhu sidoo wuxuu kala xulan lahaa firi Ronaldo ayaa yimaaday buu leeyahay waa saxii fiican Ronaldo dabcan laakiin dad kale intee ka ciyaarayaan bal firi Sancho iyo Greenwood hal boos bay isku hayaan firi Rashford ayaa soo laabanaya Cavani waa jooga sideebad u kala qancin kartaa uu ciyaartooga ka yaa horti ninka ciyaariyana badan soo arursado sidoo kale ciyaarsii laha al raba ninka gurbaan xad waxa la jiri gurbaankii la xado mashruu garaac ilaa al raba waxa la leeyahay sidoo kale safilad un baa laga sugayaa kuwa kan mid kale Man United waxa la sheegay ciyaariyahankeeda Pogba inuu ka tagi doono kooxda United xilli ciyaareedka soo socda free ugu bixi doono xal waxa la riyoolo wakiilka ninka kan wuxuu sheegay in ninka kan macquul ayteen kula hadda ajusta laakiin siyaasada Juventus ayaa diidi doonta in Pogba kula hadda ajusta macayilay ninka wuxuu sanadkii qaataa sanadkii wuxuu qaataa 15 milyan markaa waxa la yiri Juventusna waxay ma taqana ay tahay mushaarad aynu bixin karin macayilay director kooxda Juventus ninka liraado Federico ayaa maalintii wuxuu sheegay in sanadaha soo aadan ya Juventus ay mushaarad dhimis weyn sameyn doonto yaani mushaarad xoogan aanu bixin doonin mid kale waxaad loo amaanaya ciyaartoyga lagu magacaabo Matip waxa la leeyahay wuxuu noqday difaac world class buu noqday oo cajiib ah sida Van Dijk buu noqday oo uu noqday walwal runtiyo labadan inuu isla ciyaaray Liverpool Street waan wali laga badin Barcelona waxa la sheegay in bisha January ay doonto ciyaariyahan lagu magacaabo Raheem Sterling kaasoo doonaya inuu ku biro kooxda qada badan uu ciyaari karo Barcelona ayaana ku doonaysa ninkan ama wargeys sport ayaana warka soo warinaya oo Barca aad u taageera mid kale Sterling waxba boos kama hay City oo ninka kan wuxuu rabaa inuu Aguero kula biro leeyahay Camp Nou marka ninka kan boos uu kama helay waxa leeyahay Barcelona baa ninkan uu ku doonaysa bisha January ciyaartoygu Barca isku adkayn doonto Raheem baa kamid ugu leeyahay runtii Higuain ayaa ka sheekeyay barigi Madrid ku soo biiray in Madrid ay ma taqaan isagu ay yahay xumeeyaan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkii ugu horeeyay waxaan u dhalin Real Madrid 26 gool kadib Real Madrid waxay soo gadatay Kaká Ronaldo Benzema yaani wuxuu leeyahay xaaladda ay ugu carriyeen buu leeyahay runtii markaad nin wariyanka markaad wax wariyaha u taadinta gool dhalinays way in aad ku haystaa kaliya laakiin dad badan oo socdaba meeshii baad u leeyahay wuxuu leeyahay anigii Benzema tartan caafimaad qaban tartamayni yaani aad isku ma adkeen jirin laakiin kadib Ronaldo ayaa meeshii baad u leeyahay anigu xilli ciyaareedkii isagu wuxuu dhalin ciyaareedkii ugu horeeyay 27 gool uu leeyahay anigu waxaan dhaliyay 26 gool baan dhaliyay inkastoo marka sidii sax marka loo sheego ay tahay in isagu la tado gool la higwayn Ronaldo uu la tilix gool laakiin xiriirka xigu leeyahay waxaan arkay meeshii uu la keenay Kaká iyo Benzema iyo Ronaldo la keenay maan arkay uu leeyahay runtii yaani wuxuu kala jeedaa Real Madrid isagu kaliya maanu aamin isagu gool badan dhalinayaa bay haddana dad badan iga korkeenay buu leeyahay waana sababtii wax badan Madrid aan kan u sii joogin
ninkii dhaawacaha isbitaalada ha English kumana mar kale ayaa qalin lagu sameeyay waligaa runtii oo garoomada ka maqnaanaya muddo dheer halka sidoo kale ninka jiraado Dimitri Berbatov oo Manchester ku canaantay inay yihiin kuwa wixii rabaan is kala soo siixanay si taageerashadu qanciyaan wuxuuna ka hadlay xaaladda Van den Beek ee maayad ku haysta oo ciyaarin kaas ka fariil lacag badan la siiyo wuxuu leeyahay tan oo kale ayaa dhacdu leeyahay marka lacagta u qarash gareyso si aad u qancisid taageerayaashada kaliya yaani ninka ma fiican yahay mid ku haboon lama dhine sidii uu hal keenay jumeerta la qanciyo baa loo keenay Van den Beek asxaabtayna badgaliyo.